assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan kuna soo dhawaada barnaamijkeena xiisaha badnaa, gaar ahaan sheekooyinka bollywoodkii koonfur hindi ka jira aan ku soo qaadano. fadlan daawada haddii aad tahay saaxiib nagu cusub dalalkan, zaki media subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. waana ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahaan mar walba janaalka noola falgashiin. waxaan idinku dhiirigelin lahaa janaalka inaad sheer garaysiin si dabcan saaxiibo kale nagu soo xirmaan. waxaan marka waad ku bilaabanaa sheekada hadalhaynta ka dhalata wiilkii la xiray ee sameynta musalsalaadka caanka ah Beryl v Buuri. waxaan idin la wadaagnay wiilkan xabsi in la dhigay 14 cisho haatan xabsi uu ku jiraayo, kadibna maxkamad la soo taagi doona iyadoo lagu eedeeyay inuu kufsaday ama qayb uu ka ahaa kufsi loo geystay gabar da'deeda ka hooseysa 12 sano. kiiskan daawadayaasha qiimaha badan haatan meel xasaasi uu maraya. ugu dambeyntii waxaa ka hadashay oo ka aamusay waasa gabadha dhibanaha ah hooyadeed. waxaa la sheegay daawadayaasha qiimaha badan Beryl v Buuri 4 nin oo kale waxaa lagu eedeeyaa musalsalka lagu magacaabo Bibinaah Biyaar oo sanadii 2019 la duubay. dabcan xilli goobta lagu sugnaa duubista ayay waxay kufsi u geysteen maamo kamid hooyooyinka filimka jeleysa gabar ay dhashay oo da'deeda 12 sano ka hooseysa ayaa la sheegay kufsina u geysteen. sheeka marka 2019 ahayd baaritaankeedii socday ayaa hadda bannaanka la soo dhigay. haddaba daawadayaasha qiimaha badan hooyadan lagu magacaabo Ekta Sharma oo jilaa ah musalsalkii la sameysay Beryl v Buuri ayaa hadda dabcan soo hadashay social media qoraal soo dhigtay. waxay tiraahdeen maalmihii ugu dambeeyay dad kala duwan ay soo wacaan, waxayna i weydiiyeen sababtan u hadal la'ah. waxay tiraahdeen aamusnaanteeda kama dhigno inaan daciif ahay, waxaan tixgelinaa ay ka dhawaajisay, sidoo kalena aaminsanahay sharciga ka jira gudaha Hindiya. waxaan ka cusanaa ay ka dhawaajisay gabadheeda waa gabar yar, inaad dabcan ka leexatiin, magaceeda aad dhaaftiin, gabadhan waa dhibane, waxay u baahantahay ka dhawaajisay garab in la siiyo. sidoo kale hooyadan waxay tiraahdeen waxaan u baahanahay cadaalad, qofkii dabcan waxay tiraahdeen dambi galay cadaaladda ayuu mari doonaa oo xukunkiisu heli doonaa. saa darteed waxay tiraahdeen maxkamadda saraakiiskan la wareegtay waxayna ka codsannahay in barabagaandada la joojiyo, oo waxay tiraa runta bannaanka imaan doontaa. daawadayaasha qiimaha badan hooyadan lagu magacaabo Ekta Sharma dad kala duwan ayaa garab istaageen maadaama gabadheedu kufsi loo geystay, laakiin qaar ka mid a shakhsiyaadka ugu caansan fanka hindi weli waxay aaminsayeen Beryl v Buuri in la masa badanaa, waxaana qayb ka ah gabadha lagu magacaabo Divya Qosla Kumar oo aflaanta wax ka jasho, sidoo kale atirisho ah, sidoo kale tana ka mid ah madaxda ugu sasareysa shirkadda caanka ee T-Series, waxayna u dhexdaa Vushan Kumar oo ah dabcan mas-uulka ugu sarreeya T-Series. saa darteed Divya Qosla Kumar waxay u jawaab celisay hooyadii dabcan social media soo gashay oo qoraalka soo dhigtay oo dabcan sheegtay gabadheed in la kufsaday. waxayna Divya Qosla Kumar tiraahday Beryl dhowaan wuxuu waayay aabbihiis ka dhintay, hooyadiis waxay qabtaa kansar oo aad u xanuunsan tahay, qof kaloo garab istaagaya ma lahan. saacado ka hor ay soo wacday ayadoo aad u ooyneysa, waxay tiraahday wiilkaygan u baahanahay, xabsiga la dhigay, damaanad laguma soo dayn karo, kiis kufsiya lagu haystaa, wiilkayga wax dambiya ma uusan gelin. waxaan kaa codsan lahaa Divya inaad dabcan garab isisid, haddii wiilkaygu imaan waayo waxaan cabsi ka qabaa inaan geeriyoodo oo qof i garab istaaga aan waayo. saa darteed Divya Qosla Kumar waxay tiraahday bal ka warama Beryl v Buuri intuu dabcan xabsiga ku jira 14 cisho haddii hooyadiis kansarka u geeriyooto, wuxuu u baahan yahay dhaad wiilkan cadaalad, fadlan damaanada ha lagu soo daayo kadib baaritaan ha la sameeyo, haddii uu dambi galay ha la xukumo. laakiin waxay tiraahdeen haatan haddii xabsi isaga jiro berita ay dhacday inuusan wax dambi gelin, hooyadiisna daryeel xumo u dhimato, yaa qaaday mas-uuliyaddaas ay ka dhawaajisay. si kastaba ahaata daawadayaasha qiimaha badan dadka intooda badan waxay garab taageen Ekta Sharma maamada jilaaga ah oo dabcan sheegtay in gabadheeda lagu xadgudbay oo kufsi loo geystay. waxaan sugi doonaa marka wixii kasoo baxo kiiskan, laakiin ninkii Beryl v Buuri ahay xaaladdu way kusii cuslaanaysaa. haddana dabcan lama soo dayn doono wax damaanad ma jirto, 14 cisho nagu soo falo markay dhamaato kadib ayaa maxkamad sare la keeni doonaa, markaas oo dabcan baaritaan ka dhici doona. sawirka idin muuqda daawadayaasha qiimaha badan ama muuqaalka arkaysiin waa dabcan labada qof oo aan ka sheekeynayne, atirishe Divya Qosla Kumar iyo sidoo kale hooyo dabcan gabadheeda dhibaato loo geystay sheegtay ee lagu magacaabo Ekta Kumar. bal markaana soo qaadana qodob kale ku aadan daawadayaasha qiimaha badan ninkii ahaa megastar Salman Khan iyo sidoo kale dabcan filim falanqeeyaha muranka badan Kamal Arqan way kala dhammaan la'yihiin. mar dhexaas waxaan la wadaagnay Kamal Arqan in dacwad laga gudbiyo Salman Khan ka gudbiyo wuxuuna ku haystay in filimkiisa Radda uu dabcan xumaan ka sheegay, intaas muusan ku ekeysanin shaqsiyadda Salman Khan dhibaatooyin u geystay. Salman Khan markuu maxkamadda ka dacweeyay Kamal Arqan waxaa maxkamadda imaaday qareenkiisa ama wakiilka Kamal Arqan, wuxuuna dabcan maxkamadda ka qirtay inay qalad galeen, mar dambena aysan u laaban doonin Salman Khanna ay faraha ka qaadi doonaan oo aysan social media dhibaato u geysan doon haddii noqoto aflagaado ama arrimaha shaqooyinkiisa quseeyaan. laakiin daawadayaasha qiimaha badan waxaa soo laabatay maalmihii ugu dambeysay Kamal Arqan inuu dabcan xadgudub xaddaafa sameeyey Salman Khan shaqsiyadiisii, qoyskiisii, hantida Salman Khan, sidoo kale shaqooyinka Salman Khan ayuu ninka maalmihii ugu dambeysay si aan caadi ahayn social media ugu jexjexay, wuxuuna ka fidinay dacayd aan loo dulqaadan karin. hadda mar labaad ayuu dabcan Salman Khan bilaabay dacwad, qareenadiisana waxay dabcan tageen maxkamadda ugu sareysa Hindiya, waxayna sheegeen Kamal Arqan iyo sidoo kale qareenkiisii ballanka ay qaadeen gabi ahaan bana ka baxeen, Salman Khan wuxuu doonayaa ninkan tilaabo adag in laga qaado. saa darteed Salman Khan waa laga dabageeyey. marka hore wuu iska cafiyey Kamal Arqan markuu u dhahay dabcan mar dambe ninkan waxba kama sheegi doon, laakiin meeshii uu kasii waday Kamal Arqan dacayadii aflagaadadii, haddana Salman Khan wuxuu leeyahay waxaan u baahanay ninkan xukun adag in la duldhigo. marka daawadayaasha qiimaha badan mar labaad
labaad la isku soo laaban doonaa 11 bishan Juun ayaa dacwadeedii u bilaaban doonta maxkamadda laga rabaa Kamal Arqan iyo qareenkiisa. Marka Salmaan Khan wuxuu doonayaa toogadan inuu gabi ahaanba ninkan sheekadii soo xiro maadaama dhibaato gaar ah uu ku hayo. Bal markaana soo qaadana qodob ku aadan wiilka lagu magacaabo Junaid Khan, waxa aabo ee superstarka caanka laga dambeeyay Aamir Khan wuxuu ku soo biiraya Bollywoodka, wuxuuna ku soo caanbaxaya film lagu magacaabo Maharaja, waxaana u maalgelinaysa kambaniga caanka laga dambeeyo Yashad Films. Filmkan shaqadiisa markay bilaabatay gabi ahaanba way ka saameentay COVID-19 awid, laakiin hadda waxaa la rajaynayaa Hindiya in todobaadkan gudihiisa bandowga laga qaadi doona Mumbai iyo gobolka Maharashtra. Saddexda Junaid Khan filmkiisa Maharaja ayaa noqon doona filmka ugu horeeya ee shaqo ahaan todobaadkan bilaabi doono, waxaana directorka Siddharth P. Malhotra wuxuu sheegay in la diyaariyey goobihii filmkan lagu dubi lahay, waxaana lagu dubaa deegaanka loo yaqaan Marol oo isla Mumbai ka tirsan. Sidoo kale producerka caanka ama soo saaraha caanka Aditya Jabra oo garab taagan Aamir Khan wiilkiisana wuxuu sheegay in haatan in ka badan 100 qof oo ka mid ah tiimka filmka Maharaja in la talaalay shaqada filmkan ay bilaaban doonto. Maharajan wuxuu ka hadlaa kiis daawadaash qiimo badan ku aadan hadda ka hor tacaddi kufsi ka dhacay dhankaasi. Markii la fiirsho gobolka loo yaqaan Kolkata, wiilkan wuxuu sameynaa baaritaan, sidoo kale tan wuxuu baaraya markii la fiirsho nin dhibaato geystay oo laga dambeeyo oo dabcan kiiskaas ka dambeeyay. Waxaana booskaas matalaya aktarka lagu magacaabo Jaydeep Ahlawaad, sidoo kale tan waxaa atrish kuwaadka gabadha lagu magacaabo Shalina Bandey oo ku caanbaxday filmkii Arjun Reddy, mashruucan xiisaha badan daawadaash qiimo badan 15 bishii Febraayo sanadkan duubistiisii bilaabatay, laakiin saameynta COVID-19 hakisay. Haatan waxaa la rajaynayaa marka duruufta COVID-19 soo ilaaneyso in dabcan todobaadkan duubista la bilaabo filmka Maharaja nasiibu aan lahayn Junaid Khan oo Aamir Khan aabo u yahay. Markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan qodob kale oo xiisa badan oo ku aadan dabcan filmkii Tiger 3 ay khasaare xoogan ku dhacay tiimkii, sababtu haatan waxaa shaaca laga qaaday ku dhawaad 9 karoor inay khasaareen kooxda filmkan, waa lacag ku dhawaad $1 million oo dollarka Mareykanka. Waxaana ka dambeysay khasaarahan duufaantii madhaxaysan labada lagu magacaabo Tokti oo gabi ahaan burburisay goobihii filmkan lagu duubay. Tiger 3 waxaa hoggaamiyey kamaagista Salmaan Khan, waxaa dabcan ku helay salamaantiisa Katrina Kaif, halka dabcan filmkan lagu soo diray Imran Hashimi oo laadarka ah, halka dabcan Manish Sharma uu directorka yahay, sidoo kale tan Aditya Jabra producerka ah. Filmkan xiisaha badan qorshaha wuxuu yahay in la daawado hadduu Alla idmo ciid al-Fadriga sanadka dambe ama ciid 2022, mashruucan weyn haatan marka tiimka iskale waa kambaniga weyn Yashad Films waxay shaaca ka qaadeen ku dhawaa 9 karoor qasaarnay la kulmeen todobaadka koor kadib markii duufaantii awoodda badneed ee Tokti Hindi ku dhufatay iyo Koonfur Aasiya qasaarahan la xadara tiimkan u geysatay. Si kastaba ahaato, waxaa lagu wadaa Tiger 3 shaqadiisa in todobaadka ama todobaadka dambe la amba qaado maadaama haatan ay soo ilaanay saameynta COVID-19. Sidoo kale tan inta badan tiimka filmkan waa la talaalay, shaqadan way bilaaban doontaa marka filmkan xiisaha badan Imran Hashimi iyo laadarka ah Salmaan Khan si gaar isku qaban doonaan. Tiimkan haatan qasaarahaas shaaca ka qaadan inuu soo gaaray. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybkee daawadayaasha qiimaha badan haatan ii muuqdo gabadhii Tabse Bannu ee gabadhan waa talented actress, inta badan aflaanta waxay ka qaataa door adag. Markaan waxay dabcan soo bandhigtay goosgooska kaban filmkeeda lagu magacaabo Haseen Dilruba, filmkan daawadayaasha qiimaha mashruuc kale oo Tabse Bannu ku soo bandhigi doonta awoodeeda, waxaana dabcan si toos looga daawan doonaa barta Netflix 2 bisha July ee nagu soo foole. Sidoo kale tan filmkan waxaa kula jira aktarka caanka ee doorka sameyn karo ee lagu magacaabo Fikran Timasay. Filmka lagu magacaabo Haseen Dilruba, Tabse Bannu waxay ku mataleysaa gabar dabcan aad iyo aad u mayl adag, saaxiibka ee jecesha aanan ka hareynin, sidoo kale waxyaabo badan u qarsan yahay. Marka filmkan waxa isugu jira jacayl iyo sidoo kale marka la fiirsho madax adeeg iyo sir qarsan oo isugu jira. Marka goosgooska ka wana filmka Haseen Dilruba laga soo bandhigay qof kasta ka helay, waxaan la daawan doonaa barta Netflix online ahaan looga daawan doonaa hadduu Alla idmo 2 bisha July. Tabse waxay ku jirtaa waqtigeeda ugu fiican maadaama sanadka hore ay qaadatay atirishada ugu wanaagsan Film Fair Awards bixiso, waxayna ku qaadatay filmkeedii ahaa Thabaad oo dabcan ka hadlaya gabar marwo ayado ahayd oo ninkeeda dharbaaxayo kadibna ay dacweyneyso. Thabaadna sheekadiisa bilaabada badan lagu qaatay ayadan ugu horeysa ku qaadatay atirishada ugu wanaagsan. Bal markaana soo qaadana qodob ku aadan superstarka caanka laga dambeeyay Suriya, filmkiisa 4-aad ayaa la sheegay bisha nagu soo foole ee dabcan July in laga soo bandhigi doono aragti dhameystiran. Marnaxaas waxaa laga soo bandhigay muuqaalka idin muuqdo Suriya oo dabcan daah ku dhex jiro oo kaliya gacanta uu ku haysto bistoolad xabadna riday, laakiin haatan directorka lagu magacaabo Bandiraj wuxuu sheegay filmkan 35% in la duubay oo saameynta COVID-19 markay soo idlaato si rasmi duubista filmkan bishan gudihiisa loo amba qaadi doono. Qorshahan wuxuu yahay bisha July in la soo bandhigo aragtida dhameystiran Suriya filmkiisa 4-aad. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan mashruucan xiisaha badan waxaa lagu wadaa in la daawado horraanta sanadka dambe, wuxuuna ka mid yahay aflaanta ugu waaweyn ee fanka Tamil loo yaqaano Kollywood, xaruntooda ta magaalada Chennai ee la imaan doona. Filmkan waxaa maalgelinaysa shirkadda caanka lagu magacaabo Sun Pictures. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan Today in History, maanta kale taariikhan aflaanta soo baxeen. Maanta kale waxaa soo baxay filmka lagu magacaabo Shanghai oo dabcan Imran Hashimi iyo Abhay Dol isugu keenay. Waxaa kale ku jirtay gabadha lagu magacaabo Kalki Kojan. Filmkan Dabikar Banerj directorka ah sheeka ahaan aad loo amaanay, laakiin ganacsan uu guuldareystay maadaama uu soo xareeyay 23.59 karoor, wuxuuna soo baxay 8 Juun sanadii
waxaan lagu qarash gareeyay 23 karoor sababtoo falab noqdo xitaa qoliyaha cadaalada qaybeen waxay ku iibsadeen ku dhawaa 13 karoor waxayna dib kaga heleen 11.46 karoor filimkan daawadayaasha qiimaha badan waxaa tigid goosteen 2,718,000 qofood filimka lagu magacaabo Shanghai lacagtii 23 karoor bar uu soo xaray muddo haatan laga joogo 9 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaa 28 karoor dhinaca kale maanta kale waxaa soo baxay daawadayaasha qabada filimka lagu magacaabo The Train ee Imran Hashim hoggaamiye ka ahay sidoo kale marka la fiirsho gabdhaha lagu magacaabo Sayali Bagad Geeta Basre iyo jiraal kale ee kala soo muuqdeen xitaa ninkii Irfan Qana door muhiim ah ku lahaa filimka The Train wuxuuna soo baxay 8 Juun sanadii 2007 laakiin wuxuu noqday film flop ah maadaama uu soo xareeyay 5.7 karoor waxaan lagu qarash gareeyay 7.75 karoor filimkan daawadayaasha qabada saami ahaan waxaa laga helay 2 karoor waxaa tigid goosteen 1,274,000 qofood filimka The Train lacagtii 5 karoor uu soo xareeyay muddo haatan laga joogo 14 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaa 18 karoor ugu dambeyntii maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Pagal Ban oo hoggaamiye u ka aktarka lagu magacaabo Karan Nath filimkan uu ku soo caan baxay waxaana kula jirtaa RT Agarwal laakiin Karan Nath Soomaali inta badan waxay ku barteen filimkii ahaa Dil Aashikaana oo sanadii 2002 uu sameeyay balse wuxuu ku soo caan baxay filimkan Pagal Ban oo 8 Juun sanadii 2001 soo baxay nasiib darro filimkan wuxuu noqday mashruuc burburay oo disaster wuxuuna soo xareeyay cimri ahaantiisa 1 karoor soo xareeyay waxaa lagu qarash gareeyay 2.25 karoor saami ahaan waxaa laga helay 32 lag oo kaliya sidoo kalena waxaa tigid goosteen filimkan 761,000 qofood lacagtii 1 karoor uu soo xareeyay filimkan Pagal Ban ee uu ku soo caan baxay Karan Nath muddo haatan laga joogo 20 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaa 8 karoor guud ahaan barnaamijkan kula wadaagayna sheekooyinka xiisaha badan ee ka jira Bollywood ee Koonfur Hindiya intaasan ku soo celinayna fadna firkiina ka dhigta qodobada aan soo qaadanay hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channel kan subscribe saar like share comment ka marno assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.